كلتي وناكسن داوضي الميل كستوى توكتان كسور وادا مركلا ايو برنامج كبندقة وانو حلقان توسي دين كغسو قدبنو استوديا انو كلين هاي مقالة دا لندن داوضي البرنامج كان وبرنامج اينو كفلا غاينو هدبا وحا كسو كردا حالد دا دالكا سوماليا ايو قودهان عالمكا قضبادا انو برنامج كا ايدي كوغا هاينو وحا كميدا بارلمان كا سوماليا ايا مانتا عد أغلبيادا كو أنسحيي حكومة دا عصب او دوان سومغا عابي ريز الوزارة خيري هدبا أرين تاسي سيداي باي كرد عدي محاسي لغا فيلا يا حكومة دو تلابوين كو اوغو هرأي اينا يقادو فلانقين كو سابسان أريما هاس ايان برنامج كا إذن كو غاينا وعاسيو كالي برنامج كا إن كو غاينا ورر شيغا يا حبنا كاترسان حلبانا دا بارلمان كا أمانتا ديباد دالو ساري هدبا أريما أيانو برنامجكا قيبي سوروكو فاهين دونا وعاسيو كالانو برنامجكا إذن كوكو هاينا أمي صومو شركو يالطي مقالة أديس أبابا يدو أي كسو قيب غالين دولدي هي لقالها السينة هي أمي صوم يدو الله يسكر راعي سنتك اللباكون يسديد يطبا إن عيدا مدى أمي صوم هوش أي كايان صوماليا أي سوق قبقبيان هدبا أرين تاسي صومالي دو سيدايباي أصامين كرتا مردعي كرتا صوماليا إن مدو سند قدوهو دا إن أي كردستان عيداً بدلا أميسوم هذا باري تاينا وانفافاين دورنا وحاسيو كالي قيبا هدن بي برنامج كاي نكو ايجي دورنا قابان قابا دولة دا ودا كبريتان أي ودو أو كو سابسان شرق لحي دورنا دوان أو لوغا هدليو أريمها صومالي دا شركاسي وجيدة دا أي بريتان كالي دا هاي محاي تاي صومالي دو ساسي ديبو أصامين كرا أما أي وحوغا فايديسان كران شركاسي بقود أهان برنامج كاي قضبادا أي نكو فاقيدينا وحايقلا قيب قليا دنجيري محمد عالين او جوغا مغالا دا هلسينكي اي ودنكا فيلان واماركالا دا وضيان ايو برنامج كا بندقا وطاي داوديال دادال بدن او سمير هزر وزاري حسن علي خيري يو كولما بدن او لقاتي حلبانا دا يو قيبها كالدوان بلشدا وضياش لغنكا هوانكا يو علماء دا ايا او قدن باين وحا امي كموقتا ان او كقول استي خيري ان بارلمان كصوماليا اي ميل مريان حكومة دي او صومغا عابي تا او مدو اي هرتاقنايين حلبانا كو ايدين ايي إن عدالة درو أي كتبان يين قابك أود قيبسيغا إيو قار كالي أو يغونا موچين أي حبناها وسيرها دا إلا مغا عابي إن قار كود أي سان لهاين أود دا أما كرتيدا أي كو قبان كران حلالك اللو مغا عابي هاد دبا سيكستو آهاي تو سيناريا هاس ماانتا أيو سو غبا غبوبي يدو بارلمانكا أو شرقو دومين أيو قدوميا كوحوغيينكا كوبا دي بارلمانكا مودي وحانا ماشا كمغنا قدوميها بارلمانكا أو إساقو لشاقي إن او هايو إميكا حلكا كسيماها مدحوينها أو مدحوينها أو حلكا كما غندرتيد سيدانا أيسان أغو سورتا غالي نين جواري إن او مركا شرق الدوميو كولانكا بارلمانكا هادابا نتيجة دي كولانكا أيا لغودا واقعي إن تاان نتيجة دا لغودا واقعين كور هالكا وحاكرد عاي مران إيو إسقب قبسي حبناكا ترسان حلبانا دا أيا كدو دا يي إن أرنتان دي بلو ديغو هالكا كووكالانا أي كدو دا يي إن مرحلة دا سومالي أي كجرتو أي تاهي إن مركاسي أي تاهي ماتا لانسحيو هادابا أغودا باين لابا بقول أفر يلاباتان أيا أغولاتي حلبانا دي ماتا يميد شان يتوبان ويدي دي لابانا ويكا آموسين هادابا قدوميا محكمة دا سري أيا إسلامانتي وحا داريي حبناها عصوب إغولاها وسيرها دا هادابا برامشكو وحا يغلا قيب غلا يا عالين أو جوغا هلسينكي حرونتا ودا كفيلان إسلاماركانا أقوييهان سومالييد أو وحكا قرا أريماها سياسة دا إيو لغانكا سومالي دا واتاي عالين سيدا الله سعوتو بارلمانكا بوغ إيو إسقب قبسي كدب واعن سحيان ماانتا إسلاماركينا والا داريي حبناها قولاها وسيرها دا واتاي محالا غفلا يا وسيرها دا ماركا شاقادا وغوه الرئيسو أي قبان كراني محاي تاي سلامتي وري نظارة هذه داودية شادة انت عارض قلين سلاش شاقادا
baarlamaanka Soomaaliya ee waxaan moodaa in uu markasta oo xukuumadaasi helayo aan u dhageysan barnaamijka xukuumadda marka hadii ay baarlamaanku aanay dhageysanayn barnaamijka xukuumadda hawsha amniga hawsha difaaca arrimaha waxbarashada marka su'aasha haddaan u soo noqdo xubnaha wasiirada waxaa laga filanayaa inay ku shaqeeyaan inay wasiiro qaran yihiin aanay ahayn wasiiro matala kooxa siyaasadeed deegaamo marka waxaan rajaynayaa inay xubnaha wasiiradu ay qaataan soomaaliya waa jaaniskii siyaasadeed ugu dambeeyey ee caalamku la siiyey waxaana rajaynayaa inay la shaqeeyaan wasiiradu madaxweyne maskax fareesha wata iyo ra-iisul wasaare maskax fareesha wata marka khayr baan u rajaynaynaa inay wasiiradu ku shaqeeyaan maskax qaran waa tahay caalin adigu waxaad ka mid ahayd aqoon-yahanka soomaalida ee qaba fikradda ah in waqti la siiyo dowladda lana ansixiyo inkastoo muran badan uu jiray muranka siyaabo kala duwan ayaa loo waday oo la leeyahay waxyaabo saxa ayay xildhibaanada qaarkood ku doodayeen marka adigu muranka waa la soo gebagabeeyey hadda laakiin ma aragtaa in uu mar kale soo noqon karo muranka caynkaas oo kale ah oo dhex maray khayre iyo xildhibaano fara badan oo baarlamaanka ka tirsan marka hore meeshan muran ma yaallo waxa yaalla wixii sharciga ku dhisan xubinta baarlamaanka iyo xubinta wasiirka labaduba waxay ku dhisan yihiin hab sharci ah haddii ay cadaalad darra soo noqoto golaha wasiirada ee lasoo magacaabay waan dareensanahay in tirada wasiiradu ay badan yihiin in xukuumadda golaha wasiirada dadka bannaanka laga soo qaatay ay badan yihiin in wasiir ku-xigeenada baarlamaanka loo badiyey in qabaa-ilada soomaaliyeed qabaa-ilo wasiiro badan la siiyey waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan inay soomaaliya hore u socoto annagu waa saxaynaa cadaalad darradu meel bay taallaa haddii baarlamaanka soomaaliya dib loogu noqdo 275 xildhibaan qabaa-ilo 3 gobol dega ayaa waxay ku leeyihin 2 kursi kuwa hal magaalo degan waxay ku leeyihin 7 kursi cadaalad darradu waxay ka jirtaa meel kasta dhibaatadu maanta shacabku ay doonayaan waxa weeye in hore loo socdo oo ah in la isku xiro waddankii magaalada muqdisho iyo balcad iyo jawhar iyo beledweyne ilaa laga gaarayo meesha ay dowladnimadu ku dambaysay xuduudka soomaaliya marka xukuumaddu inay dhaqaaqdo ayaan rajaynaynaa waa tahay caalin sidaa la socoto sanadkii tegay wuxuu ku dhammaaday doorasho u diyaargarowgeeda iyo arrimo ku saabsan baarlamaan soo dhisidiisa iyo shaqo badan oo dowladdu ay qaban lahayd halkaabay ku dhaaftay haddana madaxweynaha markii la doortay ilaa hadda magacaabis iyo wasiiro iyo xildhibaano qancin iyo intaaba waqtigu kusoo dhammaaday marka hadda maxaa la fili karaa waddankii waad arkaysaa dhibaatada amnigu faraha kasii baxaysaa abaarihii way sii socdaan waddankii waxaad moodaa dadkii in ay iminka dhibaato xoog lihi haysato marka xukuumaddan waxyaabaha ugu horreeya oo ay qaban karto maxaa ka mid a waxa weeye xukuumadda waxaa ugu horreeya qaban karta waxa weeye wasiiradu waxay u qaybsamaan wasiiro arrimo bulsho ah iyo wasiiro arrimo horumarineed ah iyo wasiiro arrimo siyaasadeed ah marka xukuumaddan koo waxaa laga rabaa prime ministerku inuu shaqada u badiyo inuu waddanka soomaaliya qaabkii loo wada shaqayn lahaa haddii ay xukuumaddu ay noqoto xukuumad lixdankii xildhibaanba ay motion ka keenaan waxaan rajaynayaa waxa ugu horreeya maanta soomaaliya waxaan tusaale usoo qaadayna waxbarashada waxbarashadu gacanta nooguma jirto dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waxay gacanta ugu jirtaa ganacsato dad ganacsato waxbarasho ka ganacsada caafimaadku gacanta nooguma jiro dowlad ahaan waxay gacanta ugu jirtaa dad ganacsataa hubka gacanta nooguma jiro wuxuu gacanta ugu jiraa dad ganacsataa communicationka iyo lacaguhu gacanta ganacsato marka dowladda waxa ugu hore lafil waxa weeye iyadoo aan la baabi'inayn ganacsi waddanka ka jira in wax walba wax bulshadu wax ku leedahay laga soo reebo oo bulshadii iyo ganacsatadii laysku xiro oo xeer loo sameeyo oo say u kala horreeyaan dhibaatada jirta maanta waxa weeye waa caafimaadka waxbarashada iyo amniga si waxaan aaminsanahay inay waxbarashadu tahay waxa ugu horreeya ee dowladda laga rabo in wiilka yar ee maanta shan jirka ah ama toban jirka ee waxna qorin waxna akhrin in loo helo
وحبرشة الدولة دو دمارات قاعدة وانا قدر كوهو الرئيه أمنك كوهو الرئيه عافات كوهو الرئيه سيدتك اللوغو عيقليو إن الدولة نوضو تاوحنا قد حيا واتهي أردتك لي مهم كأن أريمان كسوك بقبين إنو واحد تاي رسل وسارة خير وحا وكعل عليي دولة دي سو إني كدوانان دونتو دولة دي هي هوري إساقونا و كشقين دونو ملك بحسن حفيز كيسة أو تجي دونو قوبة حدد كايكو سبينيهين إساقو ميلة بدن بوغضي وسيخدنا أو شاقي إن لغد دونو يو إن أي إسحن دابكي يو قريه أي كوحر إسنان كبحان أو أي ميلها دادكو أببهنيهين تغان يدو أمني قونا أوسكا قريبين ياسيدا دوكتاهي أريتا مهير قلي كرتابات إسلايدهاي إن وسيخدو سوق بحولها يو ميلها يو تغان waxay wax walba way suurtagalay maanta waxa uu awood saray aan ilaahay u qabto dawladda waxay haystaan ciidamo amni ah oo 20,000 oo amisooma waxay haystaan lacag ay ugu deeqdo joogtada dawladda turkiga waxay haystaan muxuu aha dhaqaale caalamku ku caawiyo haday ugu tala galaan oo arinta aan corruption laga ilaaliyo oo cadaalad darro laga ilaaliyo oo nixjareys laga ilaaliyo prime ministerku ilaahay waqtiga uu barakeeyo haduu waqti fiican helo daacad la yimaado ummadda soomaaliyeed geedka joogto ugu tago dantooda u dhageysto qofkii xumaan ugu soo sheega hore laga bedelo qofkii walaal ugu soo la dalacsiiyo khaladaadkii hore say u kala waaweyn loo kala saxo oo aan la dhihin inuu barnaamijsan caadifad la yimaado maaha waddankan waa waddan waa u baahan in la wada hadlo marka koob waxa ugu horreeya prime ministerku inuu dadka ku salaamo nabad uuna uguna bishaareeyo in dawladdu tahay dawlad ummadooda ka dhaxayso oo ah wax walba in laisla wargeliyo aanay noqon koox iyo gruub talab ka soo doodo oo markan xafiiska baraamiisarka arko aan ka dareemo xafiis soomaaliyeed oo dadka soomaaliyooda ka wada shaqeeyaan gabdho wiilal oo ah aan isaga ku qabiil ahayn oo isaga ku deegaan ahayn oo dad soomaaliyeed ah oo waxa loo shaqeynaya tahay waddanka soomaaliyeed sida adduun kale caadiga ah waata wa ma satay caalin arinta adaynu inta ku dhaafno baarlamaanka oo ansixiyay golaha wasiirada muran iyo isqabqabsi badan iyo siyaasadda la isku fahmi weysnaa kadib waxa markan ka hadlayna magaalada Addis Ababa waxa lagu soo gabagabeeyay shir ay ka qayb galeen dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya AMISOM iyo dalalka deeqaha bixiya wakiilo ka socday waa qarashka ku baxa AMISOM kuwa bixiya haddaba shirka qodobo muhiima ayaa ka soo baxay baa la leeyahay arinta isha gooniga lagu hayo waxay tahay in la leeyahay 2018 oo iminka sanad iyo xoogaa ay ka harsan tahay in ciidanka AMISOM ay Soomaaliya ka bixayaan marka arintan caalin wax badan miyaad kala socotaa sidee suurtagal u noqon kartaa in Soomaaliya xilliga ay isku filnaato marka shirkan wuxuu dhacay 24-tii iyo 25-tii bishii hadda Maars wuxuuna ahaa shir loogu talagalay in dib habeen lagu sameeyo AMISOM waxaana soo abaabulay AU-da iyo Mareykanka ujeeddada AMISOM ma waxa weeye inay al-shabaab la dagaalanto mise ujeeddada AMISOM waxa weeye inay ciidamada Soomaaliya ka caawiso tababarka iyo waxyaalaha loo yaqaano dhiirigelinta sida qalabka ciidanka xeryaha ciidanka quudinta mataqaana abaaraha qaabkaas marka ciidanka AMISOM waxa ku baxda $400 million dowladda madaxweyne farmaajo ayaa waxaa laga dareemayaa in siyaasadeeda number one ay siinayso in ciidamo soomaaliyeed la helo marka waxaad moodaa wadamada dariska ah gaar ahaan waddanka Uganda wuxuu ciidamadiisa soomaaliya uu ku haystaa dhaqaale badan arrintaas Ethiopia way la fahantay Kenya way la fahantay marka dowladda culays lagu saaray leeyahay ciidamo la yimaada 2018 hadday dawladdu la imaan weydo mandate-ka AMISOM waa la kordhinayaa waxaa laga dhigayaa ilaa 2022 oo ah doorashooyinka soo socda marka dawladda madaxweyne farmaajo ma garanayo wufuud uu meesha qayb gashay ilaa boqol sarkaal oo ciidamada ka socda Rwanda ee ka socda Burundi Djibouti Ethiopia Uganda AU-da Mareykanka taliyaha Mareykanka ciidamada bariga Afrika ka hadlay wuxuuna sheegay in mudnaanta koowaad la siinayo la dagaalka argagixisada marka haddu argagixisadu yahay argagixisadu waxay ka dagaalamaysaa Afrika oo dhan marka waa arrin siyaasadeed ee waxa rajaynayaa in dawladda Soomaaliya ay qorshe heshiis la gasho wadamada deeqda bixiya sida ay ciidanka loo dhis lahaa
واتهاي مركا أرنتن لبكون يسديد يتوان دولدها دقها بحياة يكو عيدا كود شوقها مي إسكو فقصيهن مسوا فكر كي يمد عيدا ماذا أمسهم دلوك أي كشوقا فكر كم حكذا وضوت دولد إثيوبيا إثيوبيا وحلي هاي أنكو الصومالية ويسقى بحينا وحنا كسر وقصو حتى برايم نزرق إثيوبيا مركي لدورتي مدحينها فرماجو وحي السعودان كتغي أوغاندا وحي كوضا هاللين ما دام أي حكومة دا فرماجة إلا حلق الدورة شرع على مساك والله سعودة وحيالي كلاكم برايم نزرق إثيوبيا وحي أوغاندا إثيوبيا هادي شيس كويهين إن دولة دا فرماجة حلق الغصارو إنو لي ما دو أجد سياسة ديادو أمسو الصومالي وقبا حيسو لابدو مدهال سماع كدب أنت أسي دولة الصومالية صورت ما صورت كليسو حلي كانت الجوجا سنة إن عيدا ما نقول ديسو إن وطن كيلو قبطو إن قبادة اللي يسكو فرو إن دات كيلو يشيسيو إن متقالنا وحي على قدر بميشا يالا وعلا سعوتا الشباب وحيسكو بدلي سا داعش وحي جرى كو حكا لي أو درق قارا لي أو دولة الله عالتو كفايدي مركا واحد نو دا شركي سمر كا كان عاي أوغاندا، برايم ميسرك إثيوبيا يمدحينا أوغاندا إلي إلي سياسة وصل كويشيين ودولة الصومالية أنكو حان كبحينا وارع إذا بدأ أقوبة لأي أميسوم الصومالية جوغ إثيوبيا أوغاندا واتاي أقود دبايتي أريتان وحال اللي يهي دولة هان أميسوم جوغ صومالية وحيابها كحرايسين إيا أو أي أسامين إيان أريمهان وحا أقوين تركيا أو طبعاً كل أو عيداً سومالية توبري دونا صدقنا كسم أي دولة كمقدشو. أريد أن أقولها هي إن سامين كوي على تي جويتان كعيداً كان دلوا كدرس كا. وهاوي وري النظارة استراتيجية عيداً كا هذا سومالية والله صعدت دجال كا هذا كصعدة اليمن دين عن إيران يو سعود عربي إمارات كا والله صعدت كوها إسلاميين تأكل دجال من نورد أفريقيا. والله سعدت كعذاب كسر على حدود كالسودان هي إثيوبيا كعذاب كسر له هي كعذاب كسر له إن عن كلي إريتريا دورشة وحكوسو فول هذا وضع كينيا حالات حد جيس كأفريقيا وحالات نوعية بدر دجال كالسودان كوفرت السودان مالهم بمايا مركب واحد مو ليس هدي تركي وقيم تركي وهدو يبادو قرشة تركي وقرشة هالسنة الواحد اللي كرمها تركي هو الدولة دول النبلاء دول معها إلى الصومالية عيدا ماذا هل ما لقول نسيس واحد جور واحد جور للنس للنس يجمعها عيدا ماذا الصومالية أنكم صدق صلاة الحرية دهين ما لنت يقول من الطريق الأساسي إلا سجاشن كي ملك الدولة دبر برتاي صدق صلاة عيدا كلا سود نسي عيدا كلا نس يجمعها عيدا هل ما لقول نسي وعيدا نس يطمن صار لبطل صار صدق صار تركي يقول هذا النص سامحية إنه عيدا ما عصب أبوه عيدا ما توقع تكون إذا ما نقول سي هل سنة لما سنة ما هو إذا ما نوصل نقول سي توان سنة أو صوص على بل كان توان سنة وإلى الصومالية هشا نحن ضدك الصومالية وإلى هران مصلحة هي دبشيسين هي إيو إلى ديار ويهين إن إذا ما كم يريس قرك الصومالية والله سعى تمام من قبل ديانا قبائل لنا كل عاد ديميغا قرع سترى ضدك يوم النوم بدأت يسوع عرية مركا وإلى هران صومالي أمين ودجيتا كدب نكسوك عاون كرا وأما ستة عالن داوضي عال ولي وحينو كتشرنا برنامشكي بندقة وحانوصو السعودة وربيحين قود واني نكاقاينو شركة قبن غابدي سوايكا سعودتو بقالة دا لندن إيه لوغاها اللايو أريماها سوماليدا دوغانا كدعي دوغانا هالكن هدبا شركاس سوماليدو محاي كفا إيديسا دولد دا ودا كان بريتن وچيددا اي شرركا نوع على وقبن غابين ايسو محاي تاي سيقوني ايان افافاين دوغانا شركاس بل سوى سوى يرى نغرينا قد رحي السيسة كده بشارو كسور روادا شركة دا ITS Pro كمبانيغان وحا لوغو تلقالي إني كفا إيديستان داتك كردقان ودن كان إنجريز كغارهان مغالة دا لندن كمبانيغان وحا او شقايا أفر إلا باتن ساعة الدبادة مالمود وحياباها او قبتو وحا كميدا إنو كوها غاچيو كمبيوتر كعمل لابتوب كمركا يعلا دي كوتي مادو waxaa kale oo ku sameynaya website hadii aad u baahan tahay inaad website yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxa kamida logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idin sameynayo waxa kamida meel kasto oo aad joogto magaalada London
هدي كمبيوتر كاغو إلا ذا كوتي ما دو حي أودو ليهين إني كاسو قادان أو أيكوسو عليان أذيغو شقادا ذا وطا أما حفيز كاغا فرليا انتبا هدبا لحرير مستر جافت يو عبدالله سي أي كوغوفا فاهيان شقادا أي قبانيان كمبانيغا ITS Pro damaanadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxa lagu wargelinayaa in Dr. Ali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah hore waxa uu uga soo shaqeeyay wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummada Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkeysa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadna waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkeysa هدبا دكتور علي معو أويس إيه تيم كيسا وحا أي حرونتن أغو تلقلين دادك حرونسان أي كل دقن قود أهان جيسك أفريكا غارهان دالك كينيا إيه سومالي دا إن هالكا لغو دوين أيو وحا أو حرير للي يهي اسبتالوا وين أوكويا لا يوروب غارهان ودن كشرملكا إستغو أسه لدونا هليست في زها بوكان كوحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سيئي مغالة دا نيروبي سيو كالي وحا أي تيم كدكتور معو علي أويس كو ديارين أيان هديا جوكتو قودها دالك سوماليا إني كاغا شقيان سيدي أي كوغو سوصاري لهايين في زوين آت كوسو بوغطو حرون تيشا مغالة نيروبي إيد دالكا كينيا ومركلة إيو إسكول كي فيستا ترينين سلوشينيس أو حرومع صوب إذن كاغا فوري قلبات كان مغالة لندن حافظ اللي رادو ويلزدن جاكشن وحاسيو كلي لوغو بشارين ايا تدك سومالي دا يكونو المغالة ليستر إني هلي دونان وحبرشادة إسكول كان عام بحي إي فيستا ترينين سلوشينيس أرديدا دادو دا لحية طبان إسديد يو طبان سنو قرد حيسا أيو إسكول كباري دونا ما دوين كا ICT National Development ويقادن دونان Level 3 وحال لسين دونا أردي كستا إنتا أي وحبرشادة وصعو تو أفر بقول يو كنتم بان بيل كستا وحان لسين دونا لابتوب فريا أو وحبرشادي ساكوادو هدبا هموغانين إسكول كان عام بحي إي فيستا ترينين سلوشينيس أو حرو مكال الدوان كولي ميلاك الدوان إمي كان لغفري ليستر iyo Wellington Junction daba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinku ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution waxaa idaawadayaal markan waxaanu soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay barnaamijka bandhigga inaga oo qaybtana ku eegi doona sida horey kugu sheegay sida Soomaalida ee la filayo dhawaan inuu ka furmo magaalada London iyadoo la filayo in ay ka soo qayb galaan madax ka socota caalamka iyo Soomaalida intaba haddaba shirkan waxaa aad ula socday Ambassador Alin oo barnaamijka igala qayb galaya Alin shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirkii hore loogu qabtay London shirkan wuxuu kaga duwan yahay maadaama shirkii la qabtay 2012kii ay ka soo qayb galeen maamul goboleedyada dowladii ku meel gaarka ahayd madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2013kii la qabtay ka waxaa la qabanayaa bisha 2012kii wuxuu kaga duwan yahay kow Soomaaliya oo cagaheeda ku soo istaagtay oo doorashadii labaad ka dhacday iyo dowladda Ingiriiska oo fahantay siyaasadda Soomaaliya inay Soomaaliya haddii ay hesho beesha caalamka ee waxyaalo badan horumar badan baa Soomaaliga sameeyay wadla socota safaaradda ku taala safaaradda Ingiriiska ku taala Muqdisho waxa ay activity badan ayay sameysaa ururada bulshada caawisa dowladda caawisa ciidan bay geysay tababara muxuu ahaa ciidamada Amisom ciidan mataqaana tababara hay-adda intelligence-ga Soomaaliya marka dowladda Ingiriisku haddaan dib ugu noqono background-ka siyaasadeed Ingiriisku kuma tashan in community Soomaaliyeed oo 500,000 ku dhow ay u soo guuri doonaan waddanka Ingiriiska marka dadka Ingiriiska hadda ku nool ee asalkoodii Afrika ka yimid waxa ugu badan Soomaalida ama waxa ugu badan dadka Muslimka ah ee asalkoodii Afrika wadamada gumaystay
مكان في رسي نيجيريا مكان في رسي غانا كينيا ساوث افريكا انجليز مودو بلن بوغميستي هادرا دادكا سوماليين ولو كان غوميستي سومالي لاند دولكي لورن جيري تالياني كمو غوميسن ايتوبيا نعودا متغ ايتوبيا جوكتين حتى واحد مودا سوماليدو اني دحاتكا سوماليا دياس براد عما قربة جوكا انجليز هو ماشا اوغو بلن اي كنو ليهين اينا كسو صعناو اي كسو قلقل ايان بركا انجليز كو حليه سياسة دو يا سياسة دير سياسة دو dadka soomaalidu waa dad xaq islaamka u soo dhawaanaya oo dhalinyarada soomaalidu waa dad islaamiyismka ama ururada xaq jirayaasha ku soo dhaw. Labo soomaali waxay ku taala meel muhiim ah marka ingiriisku wuxuu doonayaa ama mid islaah noqoto inuu siyaasad ahaan uu noqdo wadanka soomaaliya laga wareysto ama aqoon u leh dhaqanka iyo siyaasadda iyo siyaasiyiinta markaas sanadahan dambodan wuxuu istaadi ku sameynayaa dadka soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah deegaanka soomaaliyeed sida ay u dhaqmaan waad garan kartaa ganacsatada soomaaliyeed awood badan baa ku leeyihiin kenya uganda tanzania south sudan south africa soomaalidu waa dad afrika muuqda marka ingiriisku waa wadan boqortooye ah oo meel fog wax ka eega waa tahay marka shirkii hore dhaqaale ayaa lagu aruuriyey dhaqaalahana santuuq ingiriisku maamulayo ayay ahayd ilaa hadda dhaqaalahaas isagoo ingiriisku maamulayo howlo badan ayaa laga fuliyey soomaaliya oo ay ka mid tahay dhismihii maamul goboleedyada iyo waxyaabaha la midka ah hadda ma sidii buu ingiriisku samayn doonaa dhaqaalaha ma sidiiyaa loo aruurin doonaa ma santuuqii ingiriisku maamulaya lagu shubi doonaa mise dowladda soomaaliya ayaa loo madax bannaanayn doonaa marka dowlad waa faceki wejigii saddexaad buu samaynayaa sanduuqii buu furayaa sanduuqa horumarinta soomaaliya ayuu furayaa lacagta waxaa kontroliya guddi ay ingiriisku uu guddoomiye ka yahay qalaba midoobay ay mataqaanaa la socota ergeygii ugu dambeeyey labadii ergeyga ugu dambeeyey labada ingiriis bay ahayen kate ingiriis wuu ahaa kii kore ingiriis wuu ahaa secuurd consolka guddoomiyadu waa ingiriis ingiriiska magaaxa mooda lacagtan badan wuu aruurinayaa wuxuuna ku dhisayaa hay-adaha united nationka qayb wuxuu siinayaa tababarada ciidamada markaa isagu waxa uu lacag badan ka sugayaa inay wadamada sida jabaan singapore wadamada carabta oo dhan marka wadadiibuu maraya waa tahay marka waxaan leeyahay shirkan waxaa kasoo qayb geli doonaa madaxweynaha soomaaliya waxayna shir guddoomin doonaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha wadankan theresa may shirkaa dhici doona dhowaan laakiin warar kale waxay leeyihiin sidii shirarkii hore loogu casuumay somalilan shirkan laguma casuumin maxaa dhacay waxaan u maraynayaa in somalilan lagu casuumi doono heer wasiir ama heer madaxweyne ama heer jaaliyadeed kolley dowladda ingiriisku shirkan wuu ka duwanaan doonaa shirkii hore ee 2013 ahayd shirkaas kalsooni badan waxaa la siiyey dowladda federaalka ahayd madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga ayaa soo qortay liiska dadka soo qaybgelayay waa la socotaa xilligaas maamul goboleedyo badan baa iska diiday oo yidhi annagu dowladda mas-uul kama nihin hadda waxaad moodaa inay maamul goboleedyada iyo dowladdu iswataan soomaalilan arrinteedu waa arrin gaar ah hadda waxaad moodaa madaxweyne farmaajo iyo dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah inay kasoo wada qaybgeli doonaan taasina ay sahli doonto ingiriisku hadda guddiyo u dirayaa hadda waxa dhiban waa wax yar waana la socotaa hadda markii uu mataqaanaa uu wasiirka arrimaha dibadda ingiriisku uu booqday xamar wuxuu la kulmay inkastoo aanu maamul goboleed qaar ay safar ku maqnaayeen qaarku wuxuu kula kulmay muqdisho oo ay ka mid yihiin koonfur galbeed ay ka mid tahay muxuu ahaa jubbaland ee ka hirshabeelle markaa dowladda ingiriisku way la socotaa soomaaliya inay ilaa hadda inay ku jirto wcc oo ah in dowladda soomaaliyana mandeed fiican la siiyo maamul goboleedyadana la yidhaahdo wax kusoo heshiiya waa tahay laakiin arrinta kale waxaa la leeyahay ingiriisku aad buu shirkan u danaynayaa xitaa wasiirka arrimaha dibadda waxa uu booqasho ku tagay dalalka dariska soomaaliya kenya uganda dhammaantoodna invitationka ama kasoo qaybgalka ayuu ku casuumay uu uga siday prime ministerka waddankan ingiriiska wayna ogolaadeen marka muhiimadda intaa la eg oo xitaa dalalka derisku ay ingiriisku diiradda u saarayaan in shirka laga soo qayb galaayo maxay tahay waxa weeye waa la socotaa wadamada geeska africa
إنجليزكو تاريخ دير بو كله يهي جيسك أفريكا ولو يهي خلافك كده هي دولة هادة تيميد مدحوين فرماجو إيه قابكو أركو ودبا الدرسكا سيدا كينيا إثيوبيا أوغاندا أو أوكتي تاريخ دعمتي مركاو كبقى يعين ملحنا قاركو الديدان مركا إنجليزكو حرا سيدا شركي لابد يكون يلاقي ترامب يوكله إن هو ريجنال إيجن أو إيجن أو رصعتة أفريقيا يونيو رصعتة شامات عرب وضمن الصومال صاحب كلا عصير إمارات كقطر سعود عربية إيش هو رصعتة إنجليز كل دولية سعة عالمية إن صدوق لعند عروين الصومال لا سمايو وجدنا وكل إيه الحوالي الصومال حتى وحي قطع لا وضمن أفريقيا لا مرة يوضمن إيش لا مرة مركز استراتيجيات وحدود يقول وكتب قاطي مشروع يقول عبادتك فكانت دولة إنجليزكو صدق وجب عليك إيه موقتها كم كوميونتي الصوماليين أو تاريخ الإنجليزكي مير في عنك قلي دورة أو أه دات سامين بضم كله هذه النقطة عبسي عنك حصة لك قبو هذه مع النقطة هرمركة لك قارة إسبورتس والقارة زموه فارع وحبر الشدة إنجليزكو رجب في عمو وكتبا مجتمع الصوماليين إنجليزكو كنو إلي إكسامل النقطان كوميونتي الأفريكانكا وحنا الدرين إلي إيه دات فرفران oo ganacsiga Afrika aqoonta waxbarashada gacanta ku haya wuxuu kala raamagaas in waddanka loo helo maslaxad siyaasadeed iyo dagaalasho siyaasadeed wuxuu ogaaday waddamo badan oo hadda dawlad ay ka jirto Soomaaliya ay dawlad ka jirto inay ka dhaqaale adag yihiin inay ka aqoon badan yihiin iyo inay ka dhaqdhaqaaq badan yihiin marka fiirisid waddanka Ethiopia iyo Kenya community-ga Soomaaliyeed ku nool marka loo fiirsho xagga waxbarashada oo loo fiiriyo iyo Kenya kina way naga wax barasho badan tahay hadana shaqalaanta aad bay uga badan tahay Ethiopia way naga wax barasho fiican tahay hadana shaqalaanta way ku badan tahay Soomaaliya wax barasho ma jirto hadana dadka Soomaaliyeed hal ila way shaqo laab xun ba haysa hadana saasay tahay dadka Soomaali haday helaan maslahad degraasho siyaasadeed dhaqaalaha hor u kasoo kacaya waa tahay ugu dambeyntii waxa leeyahay dhawaan shirkii ka dhacay golaha amniga ee qaramada midoobay ee Soomaaliya looga hadlayay dawladaha AMISOM waxay soo jeediyeen in AMISOM la beddelo oo UN laga dhigo Mareykanka iyo Ingiriiska arinta aad bay uga hor yimaadeen baaliyeri wayna diideen marka dad waxay isweydiinayaan ma iyaga qorsho kale wada oo raba inay ku yimaadaan UN oo dawladaha Afrika meesha laga saaro mise ajenda kale ayaa jira arinta maxaad kala socota dawladda Mareykanka iyo dawladda Ingiriiska waa la socotaa labada project ee lagu dhisay ciidanka saldhiga umreeyo ka sameeyay waa la socotaa Beledweyne Ingiriiska wuxuu qaatay mashruuca dib u habaynta ciidanka Soomaaliya wuxuu qaatay shirkii ugu horeeyay ee dhacay 2012kii Mareykanka wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya uu ka qaabo ka hormariyo xagga tiknoolajiga ciidanka marka labadoodu waxa uu arkaan hadii United Nation project United Nation wuxuu qaadanayaa in ciidamo la soo yabooho in wadamo la soo bariyo iyo wadaba yuraa neesha ku ciidamada diyaar ama oo bril loo yeerayo marka hadda ciidamada waxa diyaar AMISOM ciidamada AMISOM baa la doonayaa in la habeeyo oo lagu habeeyo inay shaqada wadanka u joogaan noqoto shaqo ay ka maqlayaan hadda awoodda amarka Yunus AMISOM waxa lagu wareejinayaa dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya waxa ay ogeyd AMISOM ma sameyn doonto sida ay Mareykanka iyo Ingiriiska ay jecel yihiin waxa labada dawlad doonayaa wada socota community Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool waa community aad u badan wadla socota community Soomaaliyeed kaliya ku nool adu kale muhiimadda waxa weeye qurba jooga Soomaaliya waxay saameyn ku yeesheen siyaasadda caalamka iyo sida noo arkaan dadka caalamku waxay dadka caalamku noo arkaan in dadka Soomaaliyeed wadankooda lagu taageero say dawlad u heli lahaayeen hadii kale dadka Soomaaliyeed ee caalamka ku nool waxa dhibaato noqonaysa in loo isticmaalo iyo faraqaynta ugu dambeysay oo ahayd arrimaha shirka Soomaalida ee dhawaan ka dhici doona magaalada London ee ay dawladda waddanka Britain qaban qaabinayso
aad baan ugu mahadcelinayaa danjire maxamed caalin oo jooga magaalada helsinki ee waddanka finland. Waa mahadsan tahay caalin barnaamijkii waa naga intaa. Waxaa noo farsameynayay cabdifitaax shirwa anigoo nadaaraan waa nagala socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London, xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction. Waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions. Ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3. waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba ha moogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solution. dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha waad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro. Kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac 7 maalmood. waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu ku hagaajiyo kombyuutarka ama laptopka marka ay ciladi ku timaado. waxaa sidoo kale uu kuu samaynayaa website haddii aad u baahan tahay inaad website yeelato. waxyaabaha kale oo uu samaynayo waxaa ka mid ah logo designka. sidoo kale waxyaabaha uu idiin samaynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London, haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado, waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba. haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro.